xilli dhowaan la filayo in magaalada Kismaayo ay ka dhacdo doorashada madaxtinimo ee maamulkaasi Jubbaland ayaa waxaa isa soo taraya walaaca laga qabo in doorashadaasi ay u dhacdo qaab xor iyo xalaal ah. Musharaxiintani oo la hadleen warbaahinta ayaa waxa ay sheegeen in loo baahan yahay in doorashadu ay u dhacdo qaab xor iyo xalaal ah, isla markaana loo baahan yahay in wax ka beddel lagu sameeyo qaabka hadda ay wax u socdaan, iyagoona intaasi sii raaciyay in doorashada haddii lagu qabto halkaasi iyana dhankooda ay ku qabsan doonaan meel ka baxsan halka doorashada lagu qabtay. 2019 waxaa shir isugu yimid 8 murashax oo u taagan xilka madaxtinimada ee dowlad goboleedka Jubbaland. Shirkaas waxaa ka soo baxay qodobo dhaxalgal ah. Qodobadaas waxay kala yihiin: qodobka koowaad, odayaasha dhaqanka waa in ay noqdaan odayaasha saxda ah ee dhaqanka reer Jubbaland, odayaashaana waa inay isla xaqiijiyaan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland wasaaradahooda arrimaha gudaha. Qodobka labaad waxaa weeye meesha lagu sameynayo doorashadu waa inay noqoto meel amnigeedu sugan yahay oo dhammaan murashaxiintu iyo xubnaha kale ee ka tirsan doorashadu ay ku qanacsan yihiin nabadgelyadeeda. Nabadgelyadeeduna waa inay isla sugaan dowladda federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya, AMISOM iyo dowlad goboleedka Jubbaland. Kiin 24 ilaa 30 ma 30 ay dhici doontaa ma 29 ay dhici doontaa mise macnaheedu waxay tahay murashaxiinta magaalada iska joogta in la yiraahdo doorashada waa la qabtay. In la yiraahdo ujeedka looga jeedo waa intaas. Oo murashaxiintii jooga la yiraahdo doorashada waa la qabtay oo waa dhacday hebel baa guuleystay. Taana ma suuragaliso. Qodobka kale ee ah meesha doorashada lagu qabanayo. Meesha doorashada lagu qabanayo waa inuu qof kasta oo murashaxa, murashaxiintu ma aha murashaxiinta madaxweynaha keliya, waxaa jira kuwa aan hadli karin oo raba inay xildhibaano noqdaan oo raba haddii hadlaan ka baqaya in xildhibaanimada laga reebo annaga u hadlayna. Waxaa la rabaa meel ay ku qanacsan yihiin, xuquuq bay leeyihin. Waxaa la rabaa odaga wax soo qoraya meel uu ku qanacsan yahay. Waxaa la rabaa annaga meel aan ku qanacsannahay. Ma aha meel hal qof fure uu ku qanacsan yahay. Annaga Jubbaland kama baqayno, ciidankeeda waa ku kalsoonahay, deegaankeeda waa ku kalsoonahay, haddana doorashadu waa ka duwan tahay. Waa inuu noqoto meel lagu wada kalsoon yahay oo dadku uu wada arki karo sida wax u socdaan oo beesha caalamku ay korjoogto ka noqon karto. Ma rabna inta la yidhaahdo hool hebel baa lagu qabanayaa, wixii hotel cascas ay ka dhacay oo kale inay ka dhacaan ma rabno. Waa in laga taxadaraa oo maxaan ku yidhaahdaa laga diyaar garoobaa. Qodobka ugu dambeeya oo aan rabo inaan hoosta ka xariiqo waxay tahay doorasho ku qabsana madaxweynaha rabna ku dooran oo raalli la isaga wadaya, taasaana lagama maarmaan. Halkaasina ku dhammaan doonta haddii doorashada lagu soo celin waayo meesheeda. Laakiin marna ma aqbalayna in la afduubo, marna ma aqbalayna in qofba wuxuu rabo qorto, marna ma aqbalayna in maxaan ku idhaahdaa odayaasha dhaqanka kii la rabana la tuuro saakadana lagu xidhxidhay ku xidhxidhay inaan ogna. Mana aqbali doono, mana laga aamusnaan doono. Waa inuu noqdaa meel dhexdhexaada oo neutral oo lagu wada qanacsan yahay oo muxuu ahay aan walbahaar lahayn muxuu ku hayni walbahaar musharaxiinta iyo nimanka la yidhaahdo xildhibaanada ee labadaba. Marka taas waxaan codsanaynaa in lagu noqdo ayna noqoto meel aan ku wada qanacsannahay. Guddiga doorashooyinka mudanaha iga horreeya si fiican u sharaxay qodobka dastuuriga ah iyagoo weliba aan ku imanin, haddana lumiyey kalsoonidanadii musharax ahaan. Waxaan u sheegaynaa qoraalkoodina idinku aad haysaan oo ay ka mid yihiin haddaan in yar kadib ugu noqdo musharaxiintu hays diiwaan geliyeen 16-22, iyagu maba lahaba sharciyan waxaa iskale guddoonka baarlamaanka ee soo bixi doona ayaa iskale musharaxiinta madaxweynaha inay maamulaan oo weydiiyaan diiwaangelintooda. Iyagu waxay ku egyihiin shaqadooda ku egtahay soo saaridda xildhibaanada. Uma malaynayo marka si alaaligeed inay u danayaan mujtamaca ay amniga u hayaan ayaa loo baahan yahay oo laftooduna isu danayaan. Tan saddexaad waxaa weeye garsoorka isagoon weyn ka madax banaanada siyaasadda iyo muxuu ahaa xifaaltanka siyaasadeed ee Jubbaland ka jira. Saddexda hay-adood odayaasha, laamaha amniga iyo garsoorku waa in mar walba ahaadaan kuwa dhexdhexaad ka ah miisaanka is-eriga iyo muxuu ahaa is-heshiisyada siyaasadeed. Waxaan rabaa halkaa inaan baaq ugu jeeda dowladda federaalka ah fiile Soomaaliya hadda agteena degan, doorkoodu waa inay la timaadaa. Doorka ay ku leedahay dalkaas dowladdu waa federaal, waa la wadaagay, xildhibaan aanu ku leenahay, wasiir aanu Jubbaland ku leeyihiin,
waa in loo midoobaa samata bixinta gobolka. Maxamuud Cali Axmed, Maxamuud Musharraf, Star TV, Muqdisho.